وكما وسير كسوجيدا بريق صول اي سومالي لان حلاي مقرشيار قران كاليد كوا ايا لغو قبطي مسعين فكادوه او كبيرو ديگان كيس ايو دوني واركانو افريا لباتان كيس عدود او قدن بيسي سيوين براها برشاد اللوغو حد الحيي ايا ورباهين تا حقوقا الدبقال ايا باريسكو سميسي وحنا اينو كفلقين انا وربحين تينن سردونك سومالي لان يتاليسك ملاتيريغا او اسكاشان ايا ايا الى وريديو سيوين لوغو باهيي براها برشاد اي شيقيي إن حبسك أو تحابين وسيرك للي يرضى يعيارها أو لغو مقعابو عبد الرساق كان سوچيدة باريغا قبل كسول مسؤول كان أيا إلا ورادية دلغو فافيي براها بلشادة أفر يلاباتن كي ساعدودي وقودن بيسي أي شيقي إنو تغا يي مقالد عينبا أهيمو شاقدي ساكمدا أو وقوقبان لها كوب هالكاسي هسي يشي أيو ديدين عيدمدا ملاتيريغا هي سومالي لان يوسيدو أوكالي سردونكو sanadkii ugu dambeeyay Soomaaliland waxa iska soo daba dhacayay masuuliyiin ka soo jeeda deegaamadaasi oo goosanaya ama say marka xilka laga qaado ku biiraaya deegaankooda oo haatan ay Soomaaliland si weyn ugu kala aragti duwan yihiin siyaasadda sidoo kale waxa jiray masuuliyiin ciidanka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ka tirsan oo la goostay hanti fara badan oo ay lahayd dawladdu waxaa ugu horeeyay gudoomiyihii golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdi Rasaaq Khaliif Axmed oo isagoo xilkaasi haya muddo dheer dibad meer aha oo aan Soomaaliland dib ugu soo laaban kadib markii uu deegaankiisa la aragtay noqday oo xilligaasi ay colaado baani ka socdeen magaalada Laascaanood gudaheeda masuuliyiin kale oo ka tirsanaa ururada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah ayaa jiray kuwaasi oo goostay markii ay deegaankooda iyo Soomaaliland nabadgelyadoodu ay faraha ka baxday balse ilaa iyo haatan waxaa jira xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliland kuwaasi oo deegaankaasi matalad rasmi ah gudaha Soomaaliland ka haysta kuwaasi oo shaqooyinkooda si wacan uga soo baxa waxana ka mid ah wasiirka biyaha markii horena ahaa wasiirka warfaafinta Mr. Saleeban Cali Koore gudoomiyaha golaha wakiilada Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon oo markii hore si weyn loo saadaalinayay intii aan la dooran ka hor sida ay deegaankiisa iyo Soomaaliland u kala fogaayeen hase yeeshee Mr. Faratoon ayaa sidii laga filayay aan noqon masuuliyiinta Soomaaliland ka gantamaayay ayaa ahaa wax iska caadi ah sanadkii ugu dambeeyay warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris ku sameysay wasiirka warbaahinta sida weyn loogu faafiyay in xabsiga loo taxaabay oo uu booqan lahaa deegaan ka mid ah gobolka Sool ayaa waxa ay soo ogaatay wararkaasi inay yihiin waxba kama jiraan iyo kuwa ay buunbuuninayaan warbaahinta xulufada bariga Sool u adeegta oo doonaysa sidii ay u kala fogeyn lahayd dadka deegaankaasi iyo Soomaaliland wixii wararahay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.